السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وبرنامج كذي تحنا إنه يكون برا حسابات أونلاين جور كستي جوب كستو تشوكتو إن واحد نص عادي أرضي بربابيلتي نص عادي إن لما ذي حسوا روح نكون قاعد نحسد إن تردش نكون قاعد نقول بربابيلتي هو محب بربابيلتي استيستيد أو في شان إسبانيولي ترمينولوجي بربابيلتي هو حبيت نقصه شغنا تصاري كودن كشغين بلما تصاري لابد سيفهم كون يكون هيك سنادو تصاري لابد بروين يجينا إن شاء الله إن إكسامبل تو أين قادنا هنا؟ إكسام تروح خصينا برهلا. نقول ربابتك في سن، أن هذا نا برولس كن واحد يبدين سؤال يسوي دين حق النمبرس يبدين. مرق واحد عليه. The number is 1 to 20 at each return on a card. نمبر هذا 1 إلى 20 أيوة حلو قرة كار بالو قرة. كار كن هو the same size always في الليج. You know they وحلو كله كنا يوان نمبر كقرة. Maka card kini number kalau, umpama in one kuku ini, two kuku ini, kalau kerana in five kuku ini, lagi card kuat same size punya. Maka apa yang ada mah, the cards are mixed together. Wasal sahaja sekolah the card kini, one same size pun kuil, one card is chosen at random. Wili wahan pucin a simple effentis ke, hal card pula kasus sahaja mereka. Sek random wili hal card logo kasus sahaja, and hadu apa yang we di find probability that the number on the card is that the number on the card is number ka card ka ku qorani chance ka ku noqonay f number halkii card in soo saarna way eegna hada chance kiisa soo saarna inuu dhaba noqdo chance ka ku noqonay factor of 24 factors of 24 isira afar iyo labatan ku noqonay mid kamida card key prime number card key tirinka mutahan ee 1 ila 20 ku jira mid kamida chance uu ku noqonayo composite number tirinka farcan chance uu ku noqonayo iyo triangular number iska ku noqonayo card key soo saarna mid kamida triangular number iska inta kaga jirta 1 ila 20 okay solution taba maana isna waxa suudiina waxa samaha boss ba sample space keenu waxa noqonaya 20 card ba boss ba 20 cards ba boss markayna magalna say card fees soo saarno waxa moosibana labaatan in inuu noqdo in 1 noqdo ama 2 noqdo ila 20 day noqdo ayaa possible marka total possibility waa ka su'aasha koowaad ee la maxal in leeyahay f number chance ka uu ku noqonayo tiro dhaba arday waxa la ii sheegaya hadaa haystaan number isku xiga tusaale waxa haystaa 10 number isku xiga 10 ka number isku xiga shan oo dhaba shan oo kiis hadaa 100 number isku xiga haystaa baan boqol ka number isku xiga 10 waa dhaban aan waxaan arkay konton waa dhaban konton waa kiisi taa soddon number isku xiga haystaan 15 waa kiisi 15 waa dhaban markaan waxaan ku haystaa marka 1 ila 20 baan haystaa ku ila 20 inta ay haystaa waa noo ku jira 20 ku jira marka f la yeynaydo 1 ila 20 imisa ku jira 2 baa ku jira oo 4 baa ku jira oo 6 baa ku jira oo 8 baa ku jira oo 10 baa ku jira oo waxa ku jira 12 baa ku jira oo 14 baa ku jira oo 16 baa ku jira 18 baa ku jira 20 electricis ku jira 10 buu noqonaya marka maxaan dhaan marka probability ga evan ku wuxuu noqonaya 10 number baa dhabana out of 20 cards ki dena chance ki soo 50% kuwaas kale waa iska dushin iyo qorna insha Allah 10 number isku xiga shan waa dhaba shan oo kisi baan and su'aasha xigta maxaa la yeelay a factor of 24 a factor of 24 waa bida haddaba arday waxa la idiga doonayaa 1 ila iyo 20 isirada ahraaraan u qaybsama 4 iyo 20 imisa ku jiraan bay ma shuraana marka haddii dad sokoriyo waa noqoriya fn keenu wuxuu noqonayaa ama required outcome keenu wuxuu noqonayaa way barta waxa la idiga qorsan arday 4 ila 20 bay ku haysana isirada ahraaraan 4 ila 20 u qaybsama 1 ahraaraan buu qaybsama isir buu yahay 2 ahraaraan buu qaybsama isir buu yahay صدحنا أفرنا تنهر على أنبوق بسماء إسر بويه أفرنا صدح هلا تنهر على أنبوق بسماء إسر بويه هاي لحنا هلا عشان إسر ما هرد اسمه بيا يجلس ما كان إسر ما لحنا هلا على أنبوق أفرنا تنهر على بسماء إسر بويه لبي يطبع هلا على أنبوق بسماء أفرنا تنهر إسر بويه أفر يلا ما كان برتن كيس يشوفن يسجل لفتر كيس أم بيس يسكون قنعي هذا هذا إن أفرنا تنهر كي قرنه كارد كي نمحي كشوفه دلالة بيكو تشوفه ما كأفرنا تنهر بيكو تشوفه هذا هو required كان يقولون قلنا إنه كارد كاس 1 نقطة factor is 24 إنه كارد كاس 2 نقطة صار صارنا إنه كارد كتير نقطة إنه كارد كفور نقطة
إنه كاركو سيريس نوضة إيه إنه كاركو نظام هاي تعرف إنه نوضة ساس ويا مكح لو كذا يصير العفر لا تنتهي كم يشتين هو بعنا نمبر أوف ألف كين محون دقونا يا هذا نمبر أوف ألف كين هو بس نمبر كو لابا صدح أفر شن ليه ويا وليه ويا وليه نمبر ويا هذا مر كين الصدا وعندنا أرضي وحين هاي السنة محي سامي تسبيسكي نمها لبعض لبعضين كين محي نوقب بعنا ليه كم هذا محي نكبر من probability of an event كم محي نقول ليه مكان probability factors of 24 factors of 24 وحوي و 6 out of 6 chances spelling is real afaylatan out of 20 chances kimark way xaq hadna laba u qaybino wa saddex xaq laba inoogu qaybiyo wa 10 waxaan idin xusuusanayaa hadii jir probability waxa loo qoraa simplest form baa loo qoraa jir hadii jir probability waxa loo qoraa maxay simplest form baa loo qoraa habada c inoo ka u kaale habada c maxaa la weydii prime number waa turing imtixaan waxa aan ku yihi waa turing laba isir leh tusaale imka 2 iyo kale 1 iyo 2 baa u qaybsan bisu wax kala qaybsan ma jiraan toddoba soo qaado 1 iyo 7 hal iyo toddoba ma wax kala qaybsan ma jiro turing kaas la turing imtixaan marka isna fn keen muxuu noqonaya required outcome keen mahsuul gaano baana 2 waa kisi baynu baana noqdo 1 kisu ma kisi ma daba nam noqon ان كيسما ها عال جيده من نقول يا وجه تري متحل تري ما غرم سي فرعنا من نقول 3 1 تايمز 3 واحد وين نسيه ما جيرو 5 1 تايمز 5 واحد وين نسيه ما جيرو 7 1 تايمز 7 11 13 17 19 انت سينو نقول مرك واي مسبرك انت نو باهنا كو لابا صدح افر شان دي تضرب سيدي نمبر اوف ريكوير اوت كم كاين في نقول يا نمبر اوف ريكوير اوت كم كاين نمبر اوف require outcome كان وسديد وياه. محيانا نلعن هذا probability كا كارك الله صوصار chances كا كارك الله صوصار وتري متحن كنا قنايا. واحد وياه سديد ذا chances بيريه out of 20 chances كمرك. حق هذا الأفرق أي منه والله هذا حق الأفرق أي منه واشن 24/5. probability one كبدنا يان الأركن بين هذا الله صع وريدنا أخياري وقال حبيت الدنا ميمان إن شاء الله. een habada dadu waxa la yiraahdaa composite numbers composite numbers waxa ka soo horjeeda prime numbers maxaynu prime numbers kan yiri waa tirinka laba isiru kaliya mid waa 1 oo 1 ku dhamaan tirinka laba isiru yahay midna way isaga laftirkiisa waxaynu yiri numberku isaga isirku ah isku noqonayo shan shan qayb diya shan boys oo ala la isku qaybsan sa hadaba kuun waxa ka soo jeedan composite numbers waa tirinka laba isiru wax ka badan leh maxaa kamida fn kan ama required outcome kan maxaynu noqonayaa hadda marka hore way okay and maxaan ka bilowna 4 man ka bilaabna 4 2 times 2 waa nasiya sax 6 waa nasiya 3 times 2 waa nasiya 8 maxay nasiya 2 times 4 by nasiya 1 times 8 by nasiya way 9 3 times 3 by nasiya 1 times 9 by nasiya okay 10 12 14 16 15 and 18 iyo 20 leftirkiisu dib ugu jiraalay imisay noqdeen marka maxsuulka in u baahan imisay noqdeen required outcome case kan required outcome scheme maxay noqdeen 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 noqdeen halka waxa ay noo soo baxay 12 number number of required outcome kan waa imisa oo 11 way bas waxaan qorayna inta weyna probability ga lagu helayo composite chances ka kaarka inuu soo saarnay u tira farcan ku noqonaya 12 chances bilay out of 20 chances markuu 20 ka chances 12 yeesho ma haray 9 ba haray 9 ka nambarada haray bayaan ka isagu simples form buu qoran yahay wax ma garanaysaa wada qaybsana male en habada u dambaysa en triangular numbers isla meesha waxaan ku baranayaa kala nambarada ee ka dooriyada number barubul si weyn ka baranayaa formka triangular numbers waa maxay waa tirinka shape-kaagu triangular sameeyo sida 1 iyo 6 iyo 3 iyo saas oo kale marka aan weyn ka waqti ma hayaa waxaan sameynaynaa formula idin qoray triangular numbers-ka waxaa lagu helaa n times n plus 1 divided by 2 haddaan saan ka horreeyo soo saarno waa dawan bay noqonaynaa ee halka aan baa ku bedelaynaa waa 1 halka aan 1 ku bedelsho waa 1 u geey waa 2 2 2 qaybi waa 1 dadna waxa ku faanay first triangular number kan waa 2 ku bedelo 3 ku bedelo 4 ku bedelo soconaya hadaba required outcome kan waxa uu noqonayaa fn kan waxa uu noqonayaa 1 wuxuu ka mid yahay triangular number ka
shape of triangle buu dewan ku sameysan yahay bidii 3 3 maxaa la kala dhotal ka yidhig dhotal ka yidhig dhotal ka yidhig noqday meel shape of triangle ma sameeyin sawid ba triangle number lagu bixiyay marka hadaba inta kale ninka soo saaray doonay qaacidaysi six ba kamida een waxa kamida tusaale 10 ba kamida 15 ba kamida een koob iyo 20 ba kamida yadoo ku ila samayn nagu jireenay inay kaarkeedu maxay ku xadidnaayeen 20 ku joogay kaar koob ila ku qoray meeshii nagu wajiyo marka waxaan ku joogsanay intan intay nagu baahnaayeen intaas ay noqonaysaa waxa mise marka ayagona number of required outcome keen waxa mise waraada ko 2 3 4 waa shan weey shan tan number ba kaga jira 120 triangular numbers ok waxaan oranayaa probability hadaba ee lagu helayo triangular yani chance-ka number-ka in soo saarnay deemaane oo triangular number ku noqonay triangular number chance-ka uu ku noqonayo triangular number imisa chance ba yeeshay shan chance ba yeeshay out of 20 chances labaatanki chance shan ba yeeshay shan iyo toban ka chance ka noqon number ka iska maxaanada xagga shan qayb waa hal xagga shan qayb waa 4 ruuc bari 25% bay nuulay marka waxaan ku baranay walaal probability-ga simple differences-ka qaabka lagu shaqeeyo ku baranay problems of numbers-ka aan ku baranay waxaad yaqaan oo garanaysaa tirooyinka dhabanka f numbers-ka prime numbers-ka composite numbers-ka and factors-ka waynu baranay iyaga laftooda triangular numbers-ka waynu baranay and isla probability-ga aan ka shaqeeyo and marka waxa way and waxaan kula talinayaa ardayga markuu casharka doonayo in la socdo horta xagga hore casharka ka soo bilaabo wali baartay lama garanaysaa ku cusub waxa la yahay youtube-ka gal maxamed maatis ku qor een waxaad ku qortay dabadeedana xil waxaan baa isku qortay chapter code maanta inta probability ka soo xaqo waxa ku soo booday probability ka casharada doonayay ma ku soo baxay kali waxaan ugu talagalay in ardaydu maxaa casharada reference ay u qaataan oo ka faa'iideystaan xisaabta oo jeer sanato een waa maxamed cala aadana in leh assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.